tan iyo intii ay bilowday dowlad goboleedka Jubaland. Sharciga taariikh qaadashada waxaa muuqatay in gawaarileyda ay aad ugu adkayd siday ula qabsan lahaayeen arintan. Si aan ugu kuurgalno halka ay shaqadani marayso, waxaan xafiiskiisa ku booqday Ibrahim Maxamed Cali oo ah taliye ku xigeenka laanta nabadgelyada wadooyinka Jubaland. Waxa uu iga warbixiyay caqabadaha ay kala kulmeen taariikhda iyo gaadiidka magaalada oo uu sheegay inay aad u tiro bateen. Waxaan intii taargooyinka la bilaabay oo dowladda Jubaland ay taargooda ay bilowday, dadku si xoogna ula qabsadeen. Waxaa jira dad tabar ay u geysay oo tabar yaraan ay u geysay oo aan la soconnay kor kala soconnay, iyo dad kale oo haddeeba siyaabo kale oo iska yacni ay jiida taargoodii aan u qaadan, taasna haddeel ku nahayo ilaahay mahada ka gaarto. Dowladdu laba kacleyn bay samaysay, amar kale la soo rogay, xooggii wax yar oo hadda un meel ku leexsan mahayna waa la qaatay. Leysinka iyo warqadda wadamarista oo iyana la bilaabay horaantii sanadkan ayuu taliye ku xigeenku sheegay inay meel fiican marayaan. Waxaan bilownay sanadkan iridkiisii bishii labaad warqadii tirsiwasaraalaha wadda marista oo haddeel ku nahay xoog haddeelku ciidanka booliska iyo ka hawlgelayeen iyo qaybi taraafikada wixii dhan isla wada socda, iyadana meel fiican bay la yaala marsiiyey. Waa baabuurtii way wada qaadatay xoog wax yar oo hadda meel deeris iga yaalla ama meel looga maqan yahay maaha, way qaadatay baabuurtaasu. Waxaa soo haray waxaa daba socday leysinka markaa waxaanu gaarsiinay inaanu aan ka wada hadalay marka hore dugsi la furo darawaliinta ay wax ku bartaan. Dhanka kale, taliyaha ayaa ku nuuxnuuxsaday in shilalka dhaca ay aad u yar yihiin marka loo barbardhigo cadada baabuurta magaalada gudaheeda ku shaqeeya. Shilalku ilaahay maalo ka gaarto, shilalku sida gaadiidku u badan yahay iyo sida ay u yar yihiin ismale, boqolkii 85 shilalku waa yar yihiin. Ugu dambeyna, taliye ku xigeenka laanta nabadgelyada wadooyinka Jubaland Ibrahim Maxamed Cali ayaa ugu baaqay shacabka Jubaland inay mas-uuliyad iska saaraan arrimaha wadooyinka, isagoona dhanka kale bogaadiyay shaqada ay wadooyinka magaalada ka wadaan dhalinyarada ubaxa nabadda Jubaland oo bilihii u dambeeyay ku hawlanaa xardhidda calaamadaha wadooyinka ee traffic signs-ka loo yaqaano. Waa dhalinyaro ayagoon meel nategin jeebkoodii iyo rinjigoodii iyo waxooda ku soo shaqo tagay. Horta qof kastoo Soomaali ah ama reer Jubaland inuu garab siiyo, annagu waa garab siinay, waa noo yimaadeen, waan ugu tagnay iyagoo shaqaynayaan, annagu ugu tagnay taraafik ahaan. Waxaad arkaysaa xataa dadka baabuurta waday iyagoo shaqadii wada inaysan tixgelinayn oo ay meesha ku jiirayaan waa dhaqan xumo. Dhalinyarada waxaan leeyahay caajisinina, dalkiinaad u shaqaynaysaan, ardigaad u dhalateen, waxa weeye maanta ubixii maanta berri mas-uuliyaddeeda qaadi lahaa waa idinka, dadka kalena way iska tegayaan waana dhimanayaan. Marka waxa weeye hadaalinina niyadunaysan. Cabdullaahi Xuseen Kilas, Telefishinka Caalamiga Ariel, Kismaayo.